abi wanaagsan halkan waa radio kulmi ku soo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn oo faahfaahin ka soo baxay dagaal u dhaxay ciidanka iyo booliska al-shabaab oo maanta ka dhacay dowlad deegaanka ciidanka haram cadii ciidamada ka socda military Ethiopia oo ku biiray dagaal ka socda dowlad deegaanka u dhaxay ciidanka iyo booliska al-shabaab ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay sababta keentay dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay arinta biixireenka wabiga Nile ee Ethiopia xildhibaanada golaha shacabka oo waqti dheeraad ugu diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu magacaabo golihiisa wasiirada. Tobanaan ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Kala be wanaagsan caawa isniin talaada ayaa soo galisa waa 25ka bisha July sanadku waa 2022 Cabdi Rashid Ibrahim Cali ayaa caawina waramay Hassan Maxamed Hussein waa maasantahay bismillaahir rahmaanir rahiim dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo inta ka dhameystiran faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhaxaya ciidanka iyo booliska iyo al-shabaab ee maanta ka dhacay dowlad deegaanka dhiga kalena hadii aan ognahay ciidanka harmaad iyo ciidamada ka socda military Ethiopia ayaa ku biiray dagaalka ka socda dowlad deegaanka ee u dhaxaya ciidanka iyo booliska iyo waliba al-shabaab warkan waxa la diyaar hawriyeena Farxaan Maxamed Hussein xaaladda goobahi maanta ay ka dhaceen dagaalada culus ayaa caawa degan waxaana labada dhinac ay wararka sheegayaan inay isku hor fadhiyaan deegaano ku yaala xuduudda gobolka Kiiraan uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia deegaanka ka tirsan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxaya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kooxda al-shabaab waxaana jira qasaare badan oo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac iyadoo wararka ay sheegayaan in inta badan deegaanada laga soo saaray kooxda al-shabaab isla markaana laga qabtay hubi maxaabiis intaba saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay hubi maxaabiis ay ka qabteen al-shabaab oo weerar ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka oo sii xoogaystay ayaa maanta waxaa furmaha dagaalka soo gaaray 2000 askari oo ka tirsan military Ethiopia kuwaasi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamuud Umar ayaa magaalada Goday ku booqday ciidamada difaaca qaranka Ethiopia madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sugootiyay ciidamadan wuxuuna u jeediyay khudbad ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamadan qayb weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxda al-shabaab oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday xuduuda kala qaybisa Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ciidamadan oo gaaraya ilaa 2500 askari ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida carabaabay inay xoojinayaan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ka dagaalamayay xuduuda uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Hiiraan dhanka kale madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa isna sugootay ciidamada harmacada oo ku wajahan xuduuda ay Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka gaar ahaan deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ciidamadan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab oo ka dagaalamaya deegaano ku yaala xuduuda gobolka Hiiraan uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo sugootinaya ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran isla markaana ay dagaal adag la galaan al-shabaab al-shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dagaalamayeen xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia uu leeyahay gobolada Hiiraan iyo Bakool iyadoona dagaaladaasi inta badan ay ka dhasheen qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac shacabkii deganaana deegaanadaasi ay inta badan iskaga barakaceen wariyaha Farxaan Maxamed Hussein oo mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ayaa ka wada hadlay arinta biixireenka ee webiga Niil ee Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxmuud oo ku sugan dalka Masar ayaa kulan la yeeshay dhigiisi dalka Cabdi Fattah al-Sisi labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed dhaqaale iyo waliba wax wada qaybsiga ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo waliba wadanka Masar
sidoo kale helmada madaxweynaha ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira iyadoona madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ugu warbixiyay dhankiisa dalka masar qorshihiisii ku aadan xoojinta soomaaliya iyo weliba waddanka masar dhinaca kale madaxweynaha masar cabdi fataax siisi ayaa sheegay in isaga iyo weliba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biixireenka webiga niil ee ethoobiya waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinaca marka la fulinayno mashaariicda webiyada isaga gudbayaan xuduuda wadamada ethoobiya iyo weliba masar ayaa waxaa u dhexeeya muran ee ku saabsan biixireenka webiga niil ee testay waddanka ethoobiya markana haddii aanu eegnana xildhibaanada golaha shacabka ayaa waqti dheeraad ah ugu daray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu magacaabo golihiisa wasiirada Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaaray warqada uu soo diray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibare ayaa waxa ku cusnaa in wali uu wada la tashii ku aadan ismaha golihiisa wasiirada una la qaadanayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida darteed uu ku dalbaday muddo 10 cusha toban kamaalmood ayaa waxay ka bilaabmaysaa bari oo 26-ka waxayna ku eegtahay 4-ta bisha soo socota sida warqada ay ku qorneyd waa kan xogyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Haaji Cabdibuux oo xilbanaada uu akhriyay codsiga mudane gudoomiye sida aad la socoto dalku wuxuu ka soo baxay doorasho ku soo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka haddaba si aan u soo dhiso xukuumad hayare isuna dheelitiran waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragala sidaa darteed mudane gudoomiye waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabantay 26-ka luulyo kuna eeg 4-ta Agoosto intaa kadib ayaa xilbanaada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay cod aqlabeed leh ku meelmariyeen codsiga ra'iisul wasaaraha ee 10 maalmood waatan xilban Saadi Yasiin Haaji Samatar oo natiijada ku dhawaaqday maantana ahayd shir gudoonka waxaan codsanaynaa baarlamaanka inay gacanta u taagaan codsiga uu soo dhiibtay ra'iisul wasaaraha dajiye yaa marka diidan waxay diidan gacanta taagaan yaa ka aamusay xilbanno 145 ayuu kooranka ahaa wax ka aamusay male hal baa diiday ogol 144 sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeenni ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa waxaa laga sugayaa dhismaha xukuumad ka samaynta bixisa dalka dhibaatooyinka hareeray maadaama xaalado adag ay jiraan isla hawlka ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana haddii aanu si eegnana ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare ayaa ka hadlay sababta keentay dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada warkan waxaa la diyaaray horyaheena Cali Cilmi Salaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa ugu mahadceliyay xilbanaanta golaha shacabka mudoosiintii dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiidantay ee muddada badan soo socotay iyo is-aaminaad la'aanta siyaasadeed ay horseedeen khilaafka doorashada kuwaas ay sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada taas oo in badan isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada ee hay'adaha qaranka waxaan soo marnay khilaafaad siyaasadeed oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aad loo kala fog yahay oo wixii yaraa la soo dhisay kalsooni ahaa oo dhan eberka dhigta hadana mar labaad halis gelisay xatal oo aad ogtihiin wixii yaraa ay soo socday in uu burburo oo lagu kala tago xataa aan qarka u saaran anagu hadda waxaan nimid marxalad aad u adag oo 2 sano oo khilaaf soo socday doorasho aad iyo aad u dhib badan sida dadku ay ku soo baxeen aad iska garan kartaan xildhibaanada wixii ka dambeeyay iyo wixii socday aad iska garan kartaan ayaan marka anaga nimid waxaan marka isku daynay de in aan waxa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed haysta intaan fiirino aan dhahna maxaa haysta dadka Soomaaliyeed waxaa haysta dadka Soomaaliyeed heshiis la'aan iyo kalsooni darro oo dadku isku kalsoonayn kalsooni hal la abuuro oo Soomaaliyeed heshiis hal la daydo
ayaa marka talaabada koowaad ay noqotay oo wax kasta lagu bayskareey xukuumadda marka la dhisay ayada oo loo khidmeeyay mabda aas ah in dadku isku soo dhawaadaan kalsooni la abuuro ayaa waxa isku daynay maximum wax inta aan sameyn karno in wax lagu laysugu dhadhow yahay oo dadku ay isla ogol yihiin wax isla leh ee siyaasiyinta ah bal in wax ilaabo taas marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyn taasaa kaliftay wadatashigii shacabka oo ay ugu horeeyaan qaybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay maxaan ku dhahay ilaa halkan ay nagu soo gaadho taas ayaa keentay xildhibaanada golaha shacabka ayaa 10 cisho ugu daray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu u soo dhiso xukuumad awood leh. Bal waxaad dhegaysanaysaan warka habeen idaacadda kulmiyaha magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka, 10 ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya. Weeraan 14 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii gaari bas ah oo siday rakaab oo shil ku galay deegaan ku yaala bartamaha waddanka Kenya. Baska oo ku dul socday jid buur ah ayaa ka baxay waddada isaga oo ku dhacay dooxo ku taala degmada la yiraahdo Tharaka Nithi, sidaasi waxaa sheegay warbaahinta Kenya. Gaariga ayaa ka yimid magaalada la yiraahdo Meru oo ku taala bartamaha Kenya, isagoo usii jeeday ama ku sii jeedayba magaalada dekedda leh ee lagu magacaabo Mombasa. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in dhacdadan ay ka badbaadeen 6 ruux oo ka mid ah rakaabka baska dadka saarna, isla markaasina uu dabcan soo gaaray dhaawacyo fudud. Gudahana dhegeystayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda kulmiye, intan ayaynu ku soo afmeereynaa nolo kulanti.